afrilatankii saacadood ee u dambeeyey baraha bulshada waxaa haystay warar iyo faallooyin la xidhiidha kulan la sheegiyeen labada hogaamiye ee somaliland iyo soomaaliya waabix iyo farmaajo ay ku kulmi doonaan dalka jabuuti wararkaasi la daabacay ayaa lagu sheegay kulankaasi labada hogaamiye ay ku heleenayeen xubno kala dhinaca soomaaliland wasiirka arrimaha dibadda yaasiin maxamuud xiir faratoon guddoomiyaha golaha guurtida soomaaliland salemaan maxamuud aadan wasiirka wasaaradda ganacsiga soomaaliland maxamuud xasan saajin wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha siciid sulub halka dhinaca soomaaliya la sheegay kulankaasi ku heleen doonaan madaxweyne farmaajo ra'iisul wasaaraha soomaaliya xasan cali khayre guddoomiyaha golaha shacabka maxamed mursal sheekh wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha cabdi maxamed sabri kulankaasi weli ma jirto cid ka hadashay labada dhinac walow qoraal uu bartiisa twitterka ku soo baahiyey maxamed warsame ducaale wakiilka khaaska ee soomaaliland u fadhiya ababa matala ururada qaramada midoobay iyo sidoo kale ururada caalamiga ayaa waxaana uu sheegay in kulankaasi mid uu yahay loogu magacdaray isdhexgalka gobolka geeska afrika kaasuu ka dambeeyaan wakiilka dalka maraykanka oo fadhiya donald yamamoto ee soomaaliya waxaanu sheegay in qadiyadda soomaaliland aysan dabri karin kulankaasi iyo sidoo kale madaxbannaanida soomaaliland ayna ahayn mid lagu gargoortami karo waxaa xusid mudan in bartamaha bishii labaad ee sanadkan ay labada hogaamiye kuwada kulmeen magaalada addis abeba caasimadda dalka ethiopia balse kulankoodaasi ayaan laga soo saarin wax qodoba waxaana la sheegay in kulankaasi uu ka dambeeyey in ay wada kulmaan labada madaxweyne ahna qofka weli haatani riixaya in kulan ay foolka fool isku hor yimaadaan labada hogaamiye ra-iisul wasaaraha dalka ethiopia dr abiy axmed cali maxamed somali telefishinka caalamiga star tv hargeysa